daw diyal ku soo dhawaada saxafi filim su'aalaha aad ka dhaartaan barnaamijyada arrimaha Hollywood ka aynu kaga hadalno ee taa diyal barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga daad yar ee Ranbir Kapoor oo cabsi badan iyo walaac ka muujiyay Ranveer Singh oo kamid ah aktarrada ka hawlgala shirkadda Hollywood ka haddaba sidartii kaynaan oo ka hawlgala radio Choki oo laga dhigayste gudaha dalkaasi India aktarradana ku wareystay barnaamij gaar ah oo uu su'aal ku weydiiyo ayaa Ranbir Kapoor oo martay ugu noqday su'aali la weydiiyay waxa kamid ahayd أكثر كان محاي تهاي سبب تكينتا إسبدال كاكو يمي شركة بولوود كي أكثر ذا كهول غلا سيدا سواركتا أكثر ذا داد دير إيه كسو بيري شركة فيلمة سميسي إيه بولوود كا وحاو يري ها عواء إجرتا أكثر بدنا يا كسو بيري شركة بولوود كا وحاو يري ترتن بدنا واو كد حيا بيري لغا بلابو أميتا باكشن أو أبو يري جلاغا وغو وقتيغا دير حدي أي نقطة فيلمة سميسي شركة بولوود كا إيه درشيل سافري أو أه فارس الدبيين تيفيلين كيسي كوات jila sameenaya waxa uu yiri tartankaasi aad iyo aad ayuu xawaariis u sii kordhaya waxa uu sheegay 10 sano ka hor waxa uu yiri markii aan ku soo biiray dhanka jilinka ee shirkadda Hollywood ka waxa waqtigaasi fanka amaba jilinka filim sameynta ila soo galay 2 ilaa 3 aktar maanta la taagan yahayna waxa arkaysaa uu yiri sanad ama 2 sano gudahood in ka badan 15 ilaa 20 aktar ayaad maqleysaa filimkoodi koowaad ayay sameeyeen taasina waxay ku cadeynaysaa uu yiri in aktar badani ay ku soo biireen shirkadda filimada sameysa ee Hollywood ka taasina waxay noo tahay buuri challenge waxaana ku muuqanaysa in aktaradan dhamaantoodba ay rabaan in ay boos aasaasi ka helaan shirkadaha waaweyn ee filimada sameeya maal geliyana aktarada magaca kule qaab jilinka wanaagsan la yimaada haddaba aktaradan waxa uu sheegay in markii uu ka hadlayay aktarada kuwa ugu wanaagsan waxa uu yiri Balfiri Ranveer Singh Varun Dhawan Sushanti Raj Singh iyo Tiger Shroff waxa uu yiri markaad aqfarta aktar aad idid waxa dareemaysaa dadkan inay yihiin dad xirfad leh oo taalantida kuguna tartami kara buu yiri filin adiga lagu dhiibi lahaa haddaba aktarkan waxa uu qirsan yahay in uu jiro tartan aad iyo aad u ballaaran oo ka jira aktarada ku soo biiray 10 sano ee u dambeysay su'aal aad u adkayd ayaa la weydiiyay waxaana ahay su'aashaasi sideed u aragtaa guulaha uu gaaray aktarka caanka ee Ranveer Singh waxa uu yiri markii aad daawatid filin aad u wanaagsan ama aktarka ka ahaa buu yiri Amitabh Bachchan oo 10 sano ku jiray fanka iyo aktar ka da'da yar ee Darshil Safari oo hadda ku soo biiray hadiba filinkaasi uu noqdo filin aad u wanaagsan qaab jilinkiisa aad la dacdid amaba atrishada ay ka taho atrishada xitaa jilinkeeda uu aad ku qanciyo sida Deepika Padukone Alia Bhatt iyo Kangana Ranaut waxa aniga niyadeeda ku soo dhacay filinkaas aad ku wanaagsan mid ka wanaagsan in aan sameeyo oo aan soo saaro wax maseerana haba yaraatee ima u hayo hadalkaasi waxa loo arkay in uu u sarbeebeeyay Ranveer Singh ama ha keenay filin wanaagsan ama yuusan keenin mid ka wanaagsan inaan keeno ayaa aniga niyadeeda ku jirta haddaba sidoo kale su'aal kale oo aad u adkeed ayaa waxaa weydiiyay jilaagan Anupama Chopra oo aad uga faallooda arrimaha Hollywoodka waxayna ahayd ma kula tahay Ranbir Kapoor in aad adiga lahayn wax taageera ah oo faniska dhankiisa marka ay noqoto aad ka mid tahay aktarada ugu faniska yar aktarada dalkaasi India u dhashay su'aashaasi waxa uu kaga jawaabay haa waa ay jirtaas maxaa yeelay dhanka faniska marka ay noqoto buu yiri waa la iga taageeray badan oo aktar badan oo iga taageeray badan waa ay jiraan balse waxaan isku dayi doonaa inaan taageerayaasheeda qanciyo hadday noqoto dhanka filimada ay sameynayaan labadan aktar waa Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh Ranveer Singh waxa uu haatan gacanta ku hayaa filinka Simba oo Rohit Shetty uu leeyahay iyo Zoya Akhtar filinka ay leedahay ee Gully Boy waxaana filinkaasi Gully Boy kula jira atirishada caanka ee Alia Bhatt haddayna soo qaadano dhanka jilaagan caanka ee Ranbir Kapoorna isna dhankiisu ma shariira oo waxa isna uu haatan wadaa filinka Sanju oo ah taariikhda Sanjeedud Shamsher oo uu la jili doono Sanjeedud sidoo kale waxa uu wadaa Prime Master oo ay wada daatihinayaan Alia Bhatt oo ah gabadha ay dhawaan saaxiibeen lana filayay inay noqoto mustaqbalka xaaska uu guursan doono Ranbir Kapoor sanadka markuu yahay 2020 sidoo kale ayaan muqraji ayaa ku jirta haddaba taa wadaa Prime Master inuu kaga hadlayna cabsida uu ka muujiyay Ranbir Kapoor aktarkan caanka ee Ranveer Singh sheegayna in filimadiisa ay aad u wanaagsan yihiin balse uu jecel yahay in kuwa ka wanaagsan uu soo saaro halka ayaan kusoo gabagabeyna halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa saxaafi filims haddaba haddii aadan ka mid ahayn baahda ku xiran saxaafi filims ugu horeyn ba subscribe ku qaba saxaafi filims kadibna kambaleel ka taabasi barnaamijyada iyaga oo joogta ay kugu soo dhacaan barnaamijkan aad haatan daawanayso like saar fikirka aad ka qabtidna hoos noogu reeb ee qaybta commentska ee saxaafi filims inagoo isku duuban oo baahda saxaafina intaynu barnaamijkan la mid ku kulmayna dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.